taageeryaasha ama markaasi saxaafadda marar badan ayaa waxaa lagu soo eedeeyay jilagan waasharu qana in uu gacan qaad ku sameeyey dadyibo badan oo markaasi isaga rabay in ay amasalaamaan ama basawir ay la galaan waana

usan ninna sharciga ka weyneyn actar ahow ama jilaa ahow ama director ahow ama producer ahow ama magac dunida oo dhan kulahaw sharciga ninna kama weynan balse sharukan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay shaksi markaasi aan u abayain cidii woddadiisa soo istaagta aana kii ku hanjabaya in mar haddii ay dhacdo in gabadhiisa lasoo doonto subaan akhaan waxa yidi

xaaskaaga iyo ubadkaaga u shegi kadhaa waaa oran kardhaa n qaabkaas ayy hagdintan ay igu soo gaadhay haddaba daawadayaal barnaamijkii koobna aynu kaga hadleynay jilagan iyo hanaanka ula dhaqmo markaasi bowdhagaaradiisa

hanaan iyo brotacol bay ubaan taha sida anga idinka nolo ad rabtaa aya ang nala rabna waxaa rabnaa wati ayn fra a aadno wt an ubadka yaga la qaadano wati aynu shaada abano iyo wati markaas mahaan ku iahdaa an idinka nsnon idinla hadal wey jirtaa waxyaabaha qaar marka aad wax naga weydiisaan inaynu press conferense ama shir saxaafadi waa loo yaaan n qaban arinto anu ka hadaln laakin ma ahan buu yiri saacad kasta oo aadna aragtaanba inaad suaal la taagantiin waa ka jilaagii halkan buu taagan yaha maqaaxidan buu galay gurigii buu ka soo baxay maraagacanaadl eega inheuausame mid kamiwarbn dalkaasindia ka hawgala hadaba daawadayaal bramijkii koobna ayanu kaga hadlaynay marka ay noqoto dhanka saxaafada dacdooyinkii la yaabka laha ee ula kulmay jilagan caanka sheruand wada garanaysaan oo soomaalidu aalfantiis u daawato oo ay ku tilmaaman inu yahaheuan bjhadaba waa uu yahay dhanka jacaylka marka ay noqoto jilaagan aabaha jacaylka waxaana taas markaati ka ah fidhimadii quruxda badnaa ee u jilaagan soo daadiiyay bilowgii sagaashamaadkii ilaa dabyaaqadii sanadka ee laadkua marku ka hadlayay shilkii isaga iyo qofkii taageeraha aa dhex maray xagtintii soo gaadhay ee dhanka wejiga kasoo gaadhay jilaagan caankasharu aacaruurtada adu sharaxdaa scrachmarcalaamadahan xagtintu ay sameeyeen isavan waa taageero haddaba daawadayaal barnaamijkii koobnaa iyo dhacdooyinkii markaasi uu kala kulmay jilaagan caankasheyruqan markay noqoto dhanka saxaafadda iyo taageerayaasha intaas ayaynu kusoo koobaynaa halka aad barnaamijka ka daawanaysid waa saxafi filims oo aalaaba ka faaloota arrimaha pollywoodka ee dalkaasi india ay dhacdooyinka ugu xiisaha badan ae la kulmaan jilaayaasha

وأنا أتوقع بتعسية برامش كدي رجلنا يقول نقطة. أنت إنه برامش كان مت كحجها وضع كل ما إنه سيد عدد إنه أي دا وضع شيء نقيم أنت يا قدرت مدن استوى الجوك تام بوحي ذيك كتجنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.